xiriiryaha jaaliyadda puntland ee qaaradda yurub doctoreyso lul digriow oo dalka dhowaan dib ugu soo noqotay ayaa kormeer ku samaysay indhaindhayn ah iyo ukurgal qaabka u shaqeeya isbitaalka guud ee magaalada garoowe, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo qaybta gargaarka degdega. waxaana ay la sheekaysatay maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgalaa isbitaalka guud ee magaalada garoowe. warbixintan wariye cabdiraxmaan axmed xaaji yuusuf ayaa inoo diyaariyey. isku xiraha guud ee jaaliyadaha puntland ee qaaradda yurub doctor saluul maxamed digriow ayaa maanta booqatay cisbitaalka guud ee magaalada garoowe xilli ay ka socdeen howlaha caafimaad ee maalinlaha ah ee cisbitaalku u qabto bulshada. doctor saluul ayaa waxay booqatay qeybaha kala gedisan ee cisbitaalka, waxaana ay soo indhaindhaysay xaaladaha caafimaad ee bukaanka ku jira cisbitaalka, waxaana booqashada cisbitaalka ku heliyey agaasimo ku-xigeenka cisbitaalka guud ee garoowe. booqashada iyo indhaindhaynta kadib waxaa xafiiska maamulka ee cisbitaalka kulan ku wada qaatay maamulka cisbitaalka oo ay matalaysay agaasimo ku-xigeenka cisbitaalka iyo sidoo kale doctoreyso luul digriow, waxaana agaasimo ku-xigeenku ay uga warantay baahiyaha cisbitaalka ka jira iyo weliba waxyaabaha ay bulshada u fidiyaan. waxyaabaha baahiyaha ee loo soo bandhigay doctoreyso luul digriow ayaa waxaa ka mid ahaa inuu cisbitaalku baahi u qabo dhismaha iyo weliba dayactirka qaybta raajada, taasoo ay sheegtay agaasimo ku-xigeenka in qolka raajadu sii daynayo radioactiveka ama shucaaca raajada, isla markaana uu khatar ku yahay bukaanka ku jira cisbitaalka iyo dadka ka shaqeynayaba. doctoreyso luul ayaa waxaa u sheegtay maamulka cisbitaalka inuu gudbin doonto baahiyaha cisbitaalka jaaliyadaha reer puntland ee ku nool qaaradda yurub, khaasatan jaaliyadda reer puntland ee waddanka switzerland, waxaana ay muujisay inay ku rajo weyn tahay in dhaqso wax looga qabto xaaladda qaybta raajada ee cisbitaalka. ugu dambeyntii, luul digriyo waxa ay lacaga sadaqaa u qaybisay dadka danyarta ee ku jira cisbitaalka sida caruurta iyo haweenka kuwaasoo ku xanuunsan cisbitaalka, waxaana ay u rajaysay inuu ilaahay caafiyo.